هذا وربحين كساب سن برشدة صومالي دا اي هور مرتي اي اسلي نيروبي كينيا اسلي او احافظ مشغول بضان او كتالا نيروبي كينيا ايا احب سيبتي حرون كناسي او هور مرسان تاسو انت بضان اي هموت كتاي برشدة صومالي دا سندي لصود عفي اسلي وحا اي نقطي حرون كناسي او مي ما او سو جيدتي جاليد صوماليات يصدو كلي برشدة بريغة افريكا اي بلاران وربحين تان وحا اي نبري ساري مهم muhiimka ee horseeday guusha ee Soomaalida ee Islii Kenya saameynta dhaqaale ee ganacsigooda iyo saameynta bulsho iyo dhaqan ay ku leeyihiin gudaha dalka Kenya ee magaalada Nairobi iyo meelaha ee ka baxsan galmada dhaqaale ee bulshada Soomaalida ee Islii waxa ay door muhiim ah ka ciyaareen bedelka aagaas oo noqday mid ka mid ah goobaha dhaqaale ee ugu firfircoon Nairobi Kenya iyadoo ay jiraan suuqyo badan dukaamo iyo ganacsiyo jumlo iyo tafaariiq ba Islii waxa ay noqotay xarun ganacsiyo oo muhiim u ah gobolka kalmooyinka dhaqaale ee muhiimka waxaa ka mid ah koow ganacsiga tafaariiqda iyo jumlada Islii waxa ku yaala noocyo kala duwan oo ganacsiyo tafaariiq iyo jumla ah oo ay ka mid yihiin dhar elektronik alaab guri iyo badeecooyin gaar u ah Soomaalida ganacsiyadan waxa ay soo jiiteen macaamiil ka kala yimaada bariga Afrika oo dhan taasoo oo Islii ka dhigaysa goob ganacsi oo muhiim ah labo fursadaha shaqo ganacsiyada oo ay aas-aaseen bulshada ee Soomaalida ayaa abuuray fursado shaqo oo badan oo u badan dadka deegaanka iyo sidoo kale dadka ka yimaada gobolada kale ee Kenya iyo wadamada dariska ah tani waxa ay si weyn u yareysay heerka shaqo la'aanta ee aagga qodobka saddexaad horumarinta dhulka iyo guryaha jawiga ganacsi ee horumarsan waxa uu dhiirigeliyay horumarinta dhismaha ee Islii dhismaha suuqyo casri ah xarumo ganacsi iyo guryo ayaa bixiyay meelaha ganacsiga iyo sidoo kale hagaajiyay kaabayaasha guud ee aagga xaafadaba